si loo xaqiijiyo haqab-beelka cunnada iyadoo la marayo horumarinta wax soo saarka beeraha ayaa waxaa si gaar ah isha loogu hayaa dhismaha biyo-xireennada yaryar ee waraabka gaar ahaan meelaha ay roobabku ku yar yihiin waxaa sida yiri Nuruddin Nasaro isuduwaha barnaamijka horumarinta waraabka yaryar ee dhanka ka qayb qaadashada wasaaradda beeraha agaasimaha oo sharaxaad ka bixiyay shaqooyinka horumarinta waraabka ayaa sheegay in la hirgeliyay 116 biyo-xireenno yaryar kuwaasoo laga dhisay 7 gobol oo ku kala yaala dowlad deegaanada qaar iyadoo ay ku baxday 152 milyan oo dollarka Mareykanka isla markaana la bilaabay adeegyada aasaasiga ah Tigray Amhara Oromiyaanna Dabuub bahidat ust indemtaqot ya Dabuub kilil arat boota lay sikkafal tajammari kililoch Mudane Nuruddin ayaa sidoo kale sheegay in beerista qamandiga iyo dalagyada kala duwan ay ku jiraan tabacashada khudaarta kala duwan iyo midhaha noocyadooda kala duwan taasina lagu hirgeliyay biyo-xireenno yaryar oo la dhisay waxaa kale oo tilmaamay in taageeraha xirfadeed iyo midka teknolojiyada la siinayo beeraleyda si kor loogu qaado dhammaan wax soo saarka asno amatiska magabit macarashada dress متناقق يشلال